qofkii ay gabar la dhalatay kaasi wuxuu milkiyey dunidani dhammaanteeda maxaa yeelay gabadha walaasha ah jaceylkeeda iyo naxariisteeda ayaa ah adduunyo iyo caalam gabadha kula dhalatay kaama mucaaradayso oo kuuma diidayso waxaanan ahayn wax khilaafaya maslaxaddaada ogowna waa jacayl ay kuu qabto mid baa walaashiisa ku yidhi walaashay haddii uu caalamku burburo dadkuna ay hoyla'aan noqdaan aniga xaggee hoy ama guri ii ah waxay ku tiri walaalkayow ha murugoon markaasina aniga laabtayda ayaad seexan walaashu waxay tusaale u tahay gabadha ka yar ee la dhalatay sidoo kalena waa macallimadeeda labaad marka hooyo laga yimaado walaasha waa kelimad yar taasi oo xambaarsan micno badan iyo faham ballaaran wiil walbaa la jirka walaashiisa sida uu ammaan iyo degganaan ugu dareemo gabadha uu jecel yahay uguma dareemo walaashu waa magac kale oo jacayl ah waa qayb ka mid ah hooyada iyo aabbaha walaashu waa jacayl muuqda iyo dareen qurxoon weyddiiya midkii waayey walaashiisa oo ay ka dhimatay ama weyddiiya midka aysanba la dhalan gabar walaal ah ducadeeda ayaa kuu ah midaad ku degto xidhiirinteeda ayaa kuu ah sharaf adiga ayaa ah biladdeeda xilliga danaheeda iyadu waa qaybtaada labaad balse adiga waxaad u tahay wax walba way ku addeecdaa si kasta oo aad ugu adkaato iyadu way ku soo xidhiirinaysaa xitaa haddii aad goyso taasi waa walaashaada walaashu waa mid qaali ah oo leh qalbi ka samaysan jawharad caalamkuna wuxuu u baahan yahay quluub u daahirsan sida qalbiga walaasha oo kale wiil ay dhimatay hooyadiisa ayaa la weyddiiyey hooyadaa miyay dhimatay wuxuu ku jawaabay maya hooyaday bar ka mida ruuxdeedii iyo dhawaaqa qalbigeeda ayaa haray wuxuuna farta ku fiiqay walaashiisa wuxuuna yidhi waa taasi hooyadayda labaad